walaa wakiiladu wuxuu ansixiyay shalayto ansixinta wax ka beddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xeer lambar 91-2021 iyo ansixinta lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda sadda socotaan habka mashruuc sharci ee labada gole marka golahan uu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda wuxuu gudbiyaa golaha guurtida uu gudbiyaa golaha guurtida marka xeerka labada marka iyaguna ama wax ka beddel ku soo sameeya dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada golaha wakiilada marka lagu soo celiyo wax ka beddelkay guurtida ku soo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax liyaado akhriska saddexaad ayuu ku codeeyaa ama uu ku raacaa ama uu ku diidaa waxaan idin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20 waxaanu gudbinay oo xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyay ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xeer lambar 91-2020 iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda labada xeer borosiijarkii uu mari jiray ayay marayaan guddoomiyuhuna wuu saxeexay xogayaha guudda wuu saxeexay labada xeer saacadda laga bilaabo waxaad kala xiriiri kartaan golaha guurtida oo uu yaallo aad baad u mahadsantihiin thank you very much.